بسم الله الرحمن الرحيم كل انتهاء بون صاحبه ده نغو خيرن او ميل ولبا اجكتاني سو ولبا موقالك يغدين سو غاريو الكا دي نغا داونيسان وا برتان يوتيوب كا كولين ايرون شيك صاحبي القدبه او غو وين ان وركيدين كو هينن واخا كميدا فيلا سوماليا او ديارين سافيين كو عصبه بارلمان كا فدرالكا سوماليا او كسو جيدا بيشا ويه ادمده لو سنو ويرر كو قاداي دوس مريب سوماليا قدر هيش كلا صحيحده قدبداسي قدبه كلي ايان صاحبه نغو خيرن او دين سو غدبين دو na hadura biraalika noqdo fadlan hadii aad nagu cusubtiin waxa si naxariis leh idin kaga codsanayna in aad subscribe ino saadaan like na inuu dhiirigelisan gambaleelka furatan sawir bixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idin kaale saaxiibayaal sidoo hor dhac warkeega baad ku daawateen hadii aan ku bilowno Villa Somalia ayaa diyaarinaysa faayeenka cusub ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya taasi oo noqonaya abeesha hawiye dhabar jimin siyaasadeed ayaa la sheegay in la damacsan yahay midowga musharaxiinta madaxweynaha معارض كوها مدعوينا جمهورية فدرال كاسمالية مدنى محمد عبدالله فرماجو تاسو هنكو دلهور إساقي كرو سيدا وحلو قرشيني يهدي ودعا عن أو هل كاسي وافاين كبارلمانك قون نقضى شخصي هوية دمع عصب مدعوينا جمهورية فدرال كاسمالية مدنى محمد عبدالله فرماجي فهد ياسين يلد مع السيهين مشرحين تم معارض كاه وحي نقون إساء دبرن جمين مدي أقو حميد قدوميها بارلمانك قولها الشعب كايانا soo jeeda beesha oo yimidaas oo meesha ka saareysa loolanka ay ugu jiraan madaxweynaha amaba xilka ugu sareeya dalka inay u tartamaan tani waxay dhabar jamin weyn ku tahay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif Sheekh Ahmed Xasan Cali Khayr iyo xubno kale oo golaha musharaxiinta mucaaradka ah oo ka soo jeeda beesha hawiye waana sababta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu halkaas u geeyay shakhsi hawiye xogahoos oo la helay ayaa sheegay in xilibaan Faarax Abdi Diini oo dhawaan galmudug laga soo doortay isu soo jaagay xilka gudoomiyaha baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya. Hadaba talaabada uu Faarax ku doonayo kursigaas ayaa dadku siyaabo kala duwan u arkaan. Asaate Faarax Abdi Diini ayaa sheegay mar uu wareysi bixinayay sababta ku kaliftay inuu isku soo sharaxo gudoonka baarlamaanka 12aad isagoo oo sheegay laba qodob oo muhiim ah oo ay tahay in lagu tixgeliyo iyo doonistiisa kursiga baarlamaanka 12aad ama hoggaanka baarlamaanka 12aad ee dawladda federaalka ee Soomaaliya. Atanka Wad Faarax waxa uu ku sheegay inuu albaabka u furay in dhalinyaradu ay hantaan hoggaanka dalka iyo tan labaad oo ah inuu isagu noqdo shakhsiga bedela hanaanka xukunka loo qaybsado oo ay laba beelood mooyay san beel kale xaq u lahayn in hoggaanka dalka ay hantaan. Labadaasi sababood waa laba sababood aan laga gudbi karin. Waxaa jirtay in beesha hawiye ay aad u mucaaradeen arrinka, gaar ahaan beelaha Xabar Gidir iyo Abgaal oo iyagu ah kuwa quray isku bedela jagada madaxweynaha ama tan ra'iisul wasaaraha. Faarax oo beesha Dudubla waxa uu ku qoondayahay ama ay ku qoondayihiin Xabar Gidir oo adeerkooda yihiin, beeshani waxay ku andacoonaysaa siyaasadda dalka inaysan meel wanaagsan kaga jirin oo mar walbaba xaqooda la duudsiiyo. Waana mid aan qeyl u dhigi doonin Xabar Gidir iyo Abgaal maadaama shaqsigan loo wado inuu kursigaasi ku fariisto. Haddii uu Faarax booskaasi helo, waxaa meesha ka baxaya hanka midowga musharaxiinta kuwooda ka soo jeeda beesha hawiye. Xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu isku dayayaan sidii loo soo saari lahaa shaqsi hawiye afayeenka golaha shacabkana looga dhigo si meesha looga saaro hanka soo ay lahaayeen midowga musharaxiinta mucaaradka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada ee Luusunna ayaa weerar ku qabsaday gaari dagaal kadib markii ay dagaalku soo qaadeen magaalada Dhuusamareebe ee caasimadda Galmudug. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareebe ee caasimadda Galmudug ayaa sheegay in halkaas ka dhacay weerar ay soo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa ee Luusunna. Ciidamada Luusunna ayaa weerarkan ku dilay laba askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor oo ay horey halkaas u geysay dawladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka la helay ayaa sheegay in ragga hubaysan ay ka tirsan yihiin xoogga Galusunna, isla markaana weerarka kadib ay horey u sii qaateen gaari Cabdi Bilaa oo ay la aadeen dhinaca deegaanka Bohol. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga Galmudug, gaariga Cabdi Bilaa ayaa markii hore laga soo qaatay xoogga Galusunna
balse dib ayay ula wareegeen iyaga oo dilay qaar ka mid ah askartii wadatay gaarigaasi. Afhayeenka maamulka caasimadda Dhuusamareeb Bashiir Maxamed Salaad Sanka ayaa sheegay in dilka askarta qaran ee ka dhacay Dhuusamareeb la mid yahay mid argagixiso laguna yaqaan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka amniga Dhuusamareeb oo ka jawaabaya falka foosha xun oo ay ku hawlan yihiin soo qabashada kooxda arxanka daran, cid walba oo ka qayb ahayd ama wax ka fududaysay sharciga ayaa la hor keeni doonaa insha Allah qiil dama maharin iyo diinto lagu qaraabta, ayuu yiri amaba uu ku yiri qoraal uu shaaciyey afhayeenka. Lamaha amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa weli faahfaahin ka bixin falka dilka askarta maalin saacad loogu geystay magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada galmudug. Ciidamada Helusun oo dagaal looga saaray magaalada Gurceel ayaa saldhig weyn ka samaystay gudaha deegaanka Bohol oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Dhuusamareeb ee caasimada galmudug. Qodobada kale aan saaxiibay alidiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qatar ayaa heshiis kala saxiixday danjiraha Qatar u qaabilsan Soomaaliya Xasan bin Xamza oo u warramay wakaaladda wararka Qatar ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya Qatar, kaasoo xoogaystay 5 sano ee la soo dhaafay. Xasan bin Xamza ayaa ugu horreyn soo hadal qaaday socdaalkii madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Dooxa, waxa uuna sheegay inuu qayb ka yahay xoojinta xiriirka dhinacyada kala duwan leh. Safiirka ayaa wareysiga ku bogaadiyay xiriirka adag iyo iskaashiga haatan ka dhexeeya dowladaha Qatar iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu danjira Xasan bin Xamza shaaciyey in labada dal ay kala saxiixdeen heshiisyo dhinacyo kala duwan leh oo ay ugu horreeyaan dhanka waxbarashada, maalgashiga, ka hortagga lunsiga dhaqaalaha iyo canshuuraha, arrimaha siyaasadda iyo qaybta duulis sarayidka. Dhanka kale waxa uu sheegay in Qatar ay haatan ku hawlan tahay dhammaystirka mashaariicda wadada isku xirta Muqdisho iyo magaalada Jowhar oo haatan maraysa meel wanaagsan. Qatar ayaa Soomaaliya ka fulisay mashaariicyo kala duwan iyadoo sidoo kale qayb ka qaadata taageerada ciidamada dhanka arrimaha bini'aadamnimada ee Soomaaliya. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadiyay xilli haatan lagu guda jiro marxalad doorasho, taasoo ay galangal xooggan ku leedahay dowladda Qatar. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Sheikh Cabdullaahi Jini ayaa ka hadlay askar shil ku geeriyootay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Sheikh Cabdullaahi Jini ayaa ciidamada Puntland, gaar ahaan ciidamada daraawiishta heerarkooda kala duwan, uga tacsiyadeeyay shil gaari ay ciidamadu ku galeen inta u dhaxaysa qardhay iyo garowe, kaasoo ay ku geeriyoodeen 6 askari oo ka tirsan ciidamada. Waxaan si gaar ah ugu tacsiyadeynayaa taliyaha ururka afraad ee dayax ee ciidamada daraawiishta Puntland, gaashaan la sare Mubaarak Maxamed Warsami iyo saraakiishii kale ee ciidankaasi, oo aan uga tacsiyadeynayo geerida Allaha u naxariise Kabtan Khadar Cabdi Jalfs iyo 5 askari oo kale oo shilkaasi ku geeriyootay, ayuu yiri hogaamiyaha Puntland Sheikh Cabdullaahi Dani. Ciidamadeennu waa laf dhabarteena, innaga ayay inaga wada baxeen, Alla jannada ha ka waraabiyo askarta geeriyootay inta dhaawacaana, Allaha u boogadhaye ehladii iyo qoyska ay ka geeriyoodeen, Alla sabriye iimaan ha ka siiyo. Waxaa saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadaan, like, inaad ugu dhiirigelisaan gamaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka Alle.